نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماتي عليه. وبعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. ويقول المصطفى صلى الله وسلم وبارك عليه: لتتبعن سنن الذين من قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع، حتى لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه. ولليال إلهي سبحانه وتعالى أيان دمانتين وقم هاد علينينا جلسدا علمي قاه إيا فردي علميات كان إلهي إنقو كل ميي سبحانه وتعالى أيان وقم هاد علينينا، ولله الحمد على ذلك. وحكالو أن أم هاد علينينا فردي قان خيارتا يو دلني رادا كسو شاقايسي وهرمود وكيا هاي الأستاذ أحمد دريولي ورنتي مروى البابا قعنتا إنقو هيا farsamada muhaadarooyinka iyo qalabka lagu gudbinayo muhaadaraadka kamerada iyo Facebook-ga iyo kulli gacanta noogu haya isagana waa u mahadcelinaynaa. Jazaahullahu khayran jazeelan wa ja'ala mathwaahu fi jannatil firdaws. Ilaahay khayr badan Allah ka abaal mariyo jannatil firdawsna Allah ku abaal mariyo. Inta ka bacdi walaalayaal, muhaadaradu waxa ay maanta ay ku saabsan tahay oo ciwaankeedu yahay Christmas Day iyo Happy New Year. Waxa sharciga Islaamku uu ka qabo labada dabaaldeg ama labada yani munaasabo inaanu iftiimino arrinkan walaalayaal. Christmas marka la yiraaho ha laga hadlo ereygan, horta Christmas waxa uu ka kooban yahay waa laba erey oo la istul saaray ama yani luqada carabiga waxyaalaha lagu yiraaho al-kalimaatul murakkaba, waa ereyada laba erey wax ahaan jiray oo ka bacdi loo bedelay hal erey, markaas wuxuu isku noqday Christmas. Christmas marka ereyga ugu yahay dhalashadii badbaadiyaha, marka Christmas macnihiisu wuxuu inoo noqday, marka haddii dib aanu macnihiisa u dhuuxnay oo macnihiisa dib aanu u baarnay, waa dabaaldega rabbigii badbaadiyaha ahaa, dabaaldega rabbigii badbaadiyaha ahaa. Gaaladu marka waxa weeye laba madhab ayay ama laba aragti ayay ku kala leeyihiin Christmas. Labada aragti waxa ay leedahay waa ciidu miilaadi rabbi. Aragtida koowaad oo gaalada qaalkood ay qabaan waxa weeye waa dabaaldegii loo dabaaldegayay rabbi loo dabaaldegayay. Marka rabbi dabaaldegii loo dabaaldegayay dhalashadii rabbi oo loo dabaaldegayo. Qolo kale madhab kale oo aragti kale ka duwan oo qoladan masiixiyiintu ay qabaan waxa weeye waa miilaad ciid ibni rabbi, yani waxa weeye waa dhalashadii wiilka rabbi oo loo dabaaldegayo, wiilka rabbi oo dhashay oo loo dabaaldegayo. Idan marka labada aragtiba oo ay kala qabaan ama ereyga lagu fasiro wuxuu noqon waa gaalnimo, yacni leanna waxa weeye waxay aaminsan yihiin Christmas waxa loo dabaaldegayaba inuu yahay rabbi dhalashadiisii, leannahu masiix ama nabiyullaahi ciise calayhi salaatu wasalaam. Iyagu gaaladu waxay u aaminsan yihiin qolada masiixiyiintu, qolana waxay u aaminsan yihiin inuu yahay rabbi, qolana waxay aaminsan yihiin inuu yahay wiilkii rabbi. Sida awgeed marka waxa loo dabaaldegayaba waa waxa iyagu gaaladu ay ku tilmaamaan dhalashadii rabbiga
ama wiilkii rabbi dhalashadiisii. Idan marka waxa weeye islaamku erayga noocaas oo kalaa wuxuu u yaqaanaa waa shirki ama waa gaalnimo, waa gaalnimo cad weeye. Yacni ereygan markii macnihiisa la fiiriyo waa dhalashadii rabbi, dee rabbi miyaa subxaanahu watacaala lagu tilmaami karaa qof makhluuq ah, bini aadam ah, khalqi ilaahi subxaanahu watacaala makhluuqaadkiisa ka mid ah, qofkii u aamina ama ku magacaaba rabbi inuu yahay ama rabbiba ku tilmaama inuu caruur leeyahay, yacni kharaja can millati lislaam, waxa uu isaga baxay si toosa diintii islaamka, waxa uuna noqday gaal. Idan markaas si kastaa oo erayga macnihiisaba loo qeexo, dabaaldegaas loo dabaaldegayo oo badbaadiyihii oo iyagu ay u yaqaanaan nabiyullaahi ciise rabbi ay u yaqaanaan ama wiilkii rabbi ay u yaqaanaan in loo dabaaldego, sharciga islaamku ma ogola. Leanna waxa weeye dabaaldegani walaalayaal, Christmas waa dabaaldeg ku qotoma ama ku fadhiya ama ku salaysan caqiide gaalnimo. Caqiide gaalnimo waxa uu ka duulahayo waa ideolojiyad ama fikrad ay aaminsan yihiin gaaladu, oo ah waxaanu u dabaaldegaynaa rabbigii oo nabi ciise rabbi u yaqaanaan subxaanahu wa tacaala, walilaahi alcizatu waalkamaal, nabiyullaahi ciise oo makhluuq ilaahay ah oo addoon ilaahay ah oo rasuul ilaahay uu soo dirsaday ah ayay waxay u yaqaanaan rabbi inuu yahay. Idan marka walaalayaal, ciidan ciidulmasiix la leeyahay ama Christmas la leeyahay waa ideolojiyad ka tarjumaysa caqiido. adiga marka qof muslima haddii aad tahay, ma bannaana inaad u dabaal degdo Christmas, leannahu waxa weeye ma waxaad aaminsan tahay nabi ciise inuu rabbi yahay, ma waxaad aaminsan tahay in loo dabaal degayo dhalasho rabbi, wax rabbi ayagu ay ku tilmaameen. walilaahi alcizatu waaljalaalu waalkamaal walilaahi almathalu alaclaa subxaanahu watacaala camaa yasifuun. idan marka waa ideolojiyad ka tarjumaysa caqiido, waa fikrad ay aaminsan yihiin caqiido. walaalkayga muslimka ah ama walaashayda muslimada ahay, waxaan marka kaaga digahayaa inaad ku waafaqdo gaalada dabaaldegyada ama ideolojiyada ay aaminsan yihiin, fikradda ay aaminsan yihiin, oo ah waxa loo dabaaldegayaba inuu yahay nabiyullaahi ciise ayuu ku tilmaameen ama ayuu yaqaanaan rabbi ayuu yaqaanaan. sidaas awgeed ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inooga digay gaalada inaannu ka dhiganno kuwa aannu ku dayanno ama aannu xiriirinno, inaannu gaalada ka dhiganno rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu inooga digay qur-aanka kariimka ah. ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waalnasaara awliyaa, dadka mu'miniinta ahow, yahuudda iyo dadka kirishtanka ah ee nasaarada ah ha ka dhiganina dad aad xiriirisaan oo saaxiibo aad ka dhigataan oo dhaqamada aad ku waafaqdaan oo ciidaha aad ku waafaqdaan oo dabaaldegyada aad ku waafaqdaan. muwaalaadka marka waxa weeye muwaalaatul kufaar walaalayaal waa xaaraan. gaalada in maaragta ahay lala yeesho xiriir xagga dhaqanka ku saabsan ama xiriir ku saabsan xagga ciidaha ama xiriir ku saabsan xagga caqiidada ama xiriir ku saabsan xagga dabaaldegyadooda waa xaaraam. ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka kariimka ah ayuu ku nahiyey, laa tattakhidu alyahuuda waalnasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin, iyaga ayaa isxiriiriya yahuud iyo nasaara. ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waman yatawallahum minkum fainahu minhum, ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qofkii xiriir la yeesha gaalada, xiriir la yeesha yahuud iyo nasaara, ku xiriiriya xagga caqiidada, ku xiriiriya xagga dhaqanka, ku xiriiriya xagga dabaaldegooda, fa innahu minhum, ayaguu ka mid yahay, ayuu ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. ma waxaad raalli ku tahay in marka gaalada safkooda lagula soo shiriyo ama maalinta qiyaamaha ee la kurbaysan yahay ee dhibku uu jiro, in gaalada safkooda aad ku soo biirto, miyaad ku faraxsan tahay ama nafsadaada aad u ogolaan lahayd? sidaa awgeed walaalayaal, nabigeenna sallallahu wasallam wa baraka calayhi mucjizaadkiisay ka mid tahay oo horay ayuu nabigu sallallahu wasallam wa baraka calayhi usii tilmaamay 1400 sano ka hor ayuu nabigu wuxuu sii tilmaamay inay jiri doonaan dad gaalada ku waafaqi doona dhaqamada iyo ideolojiyada gaaladu ay aaminsan yihiin. nabigu sallallahu wasallam wa baraka calayhi xadiiskii uu warinayay imaamu muslim fii saxiixihi uu ku warinayo wuxuu ku yidhi, latattabicunna sunana alladiina min qablikum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac, waxaad raaci doontaan oo iman doona
dad raacaya ummadihii iyaga ka horeeyey raacaya oo taaka taaka u raacaya oo dhudhun dhudhun ugu raacaya caqiidadooda iyo fikraddooda iyo dhaqamadooda dadku raacaya ayaa imanaya, ayuu yidhi nabigu sallallahu wasallam wabaaraka calayhi. Marka nabigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu ku daray xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh, xataa gaaladu haddii ay galaan god abeeso haddii ay galaan waad ka dabagelaysaan, uu yidhi nabigu sallallahu wasallam wabaaraka calayh. Bal god abeeso ma sharaf uu leeyahay, ma qiim uu leeyahay, ma dhaxan uu kaa celin, ma ku qaadaa, ma daaduu kaa celin, ma biyuu kaa celin, waa maya, waa wax maaragtaa lagu halaagsamayo oo xataa laga yaabo bahallo inay kaa qaniinaan. Laakiin fikradda dadkaasi ay aaminsan yihiin iyo siday u jecel yihiin ayuu ka hadlay nabigu sallallahu calayhi wasallam dhaqamada gaalada. Wax xun xataa oo laga yaqyaqsanayo inay ku raaci doonaan ayuu tilmaamay nabigu sallallahu wasallam wabaaraka calayhi. God abeeso haddii ay galaan way ka dabagelayaan, uu yidhi nabigu sallallahu wasallam wabaaraka calayhi. Waxaa kaloo nabiga sallallahu wasallam wabaaraka calayhi xadiiskii imaamu tirmidi uu ku warinayay kitaabkiisa sunanka uu ku warinayay, waxaa nabigu sallallahu wasallam wabaaraka calayhi uu ka beri noqday qofkii gaalka isku shabaha ee xagga caqiidada, xagga labiska, xagga dhaqamada, xagga yacnii ciidahooda isku ekaysiiya, qofkaa nabi maxamed sallallahu wasallam wabaaraka calayhi uu ka beri noqday. Xadiiskii tirmidi uu warinayo nabigu wuxuu ku yidhi sallallahu calayhi wasallam, laysa mina man tashabbaha bigayrina laa tashabbahuu bilyahuudi waalnasaara. Wuxuu yidhi nabigu sallallahu wasallam wabaaraka calayhi, annaga naga mid ma ahan qofkii isku ekaysiiya yahuudda iyo kirishtanka, yahuudda iyo kirishtanka qofkii isku ekaysiiya ee dhaqamadoodii oo kale sameeya oo faystadoodii oo kale samaynaya oo dabaaldegyadoodii oo kale samaynaya oo sanadka cusub marka ay u dabaaldegayaan oo hab new year ay u dabaaldegayaan qofkii dabaaldega noocaas oo kale sameeya, marka ay kirismaska u dabaaldegayaan qofkii sidaas oo kale ugu dabaaldega, annaga naga mid ma ahan, ayuu yidhi nabigu sallallahu wasallam wabaaraka calayhi. Idan marka ogaaw walaalkayga muslimka ahow, haddaa dabaaldega sanadka cusub aad u dabaaldegtid oo gaaladu ay u dabaaldegayaan oo hoteelkaaga aad qurxisid oo hoteelkaaga aad ku saacidid oo gaarigaaga aad ku saacidid dadka maaragtaa dabaaldega gaalada ku waafaqaya ama ciidda gaalada ku waafaqaya hoteelkaaga aad u firaashtid oo hoteelkaaga aad ka ijaaratid, waxa aad samaynaysa ogaaw waa ficil uu kaaga beri noqday nabiyullaahi maxamed sallallahu wasallam wabaaraka calayhi. Waxa aadna dhimanaysaa isagoo uu beri kaa noqday nabiyullaahi maxamed sallallahu wasallam wabaaraka calayhi. Ilaahayna kuma barakayn doono caafimaadkaaga iyo hantidaada iyo adduunyadaada iyo aakhiradaada, ilaahay kuma barakayn doono, li'annahu waxa weeye waxa aad xiriir la samaysay ama aad noolayne dhaqankii cadowgii ilaahay. Gaaladu waa cadowga ilaahay. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa, ilaahay wuxuu yidhi dadka cadowga aniga ii ah ha ka dhiganina dad aad xiriirisaan. Sidee qof ilaahay uu ku tilmaamay cadow uu ku tilmaamay oo cadowgii rabbi ah oo jiritaanka rabbi yacni ka soo horjeeda oo nabiyullaahi ciise u aaminsan inuu ilaah yahay ama badbaadiye uu yahay ama wiil ilaahay uu yahay, qof u aaminsan sidee ugu waafaqday dhaqankaaga? Sidee maaragtaa yacni adiga hoteelladaada aad ugu soo dhoweyn dhaqamada noocaas oo kale ah? Sida awgeed a'imada islaamka waxa ay ka digeen in ciidaha gaalada in lagu waafaqo inaysan diinta ogolayn. Xataa waxaa jira sheekh xanafi ahaa oo la oran jiray Abu Xafsin An-Nasafi min a'imati al-Xanafiya, isagu meesha ugu dambaysuba gaarsiiyey maalinta gaaladu ay ciidaysanayaan mahrajaanka ay dhigayaan, waxa uu yidhi sheekhaasi Abu Xafsin An-Nasafi sida uu soo guurinayo Xaafid ibn Xajar al-Asqalani fi kitaabihi Fathu al-Bari uu ku soo guurinayo, wuxuu yidhi man ahdaa fiihi baydatan faqad kafar. Maalinta gaaladu wuxuu yidhi ay dabaaldegayaan oo sanadka ay u dabaaldegayaan oo ciidahooda ay u dabaaldegayaan, qofkii hal ukun qof hadiye ugu geeya isagoo ula jeeda inuu gaaladii ciidan iyo dabaaldegan uu ku waafaqo, ukun qofkii qof u hadiyeeya maalinta asagoo gaalada ku waafaqaya kuna faraxsan ciidooda, faqad kafara, wuu gaalo, buu yidhi. Xaafidka ka soo guuriyey sheekhan la yidhaaho Abu Xafsin An-Nasafi min a'imati al-Xanafiya, xataa culimada qaaraa qaba in lagu gaaloobayo ciidaha gaalada qayb xanafiyada ka mida, qayb xanafiyada ka mida waxay qabaan ciidaha gaalada in lagu waafaqo in xataa ay tahay yacni gaalnimo ay tahay oo qofku uu ku gaaloobayo. Sidaa awgeed marka walaalayaal,
nabigeenna sala allahu wasalam wa baraka calayhi sida uu uga digayay ummaddiisa in ay ku kadsoomaan ama ay waafaqaan ciidaha iyo dabaaldegyada gaalada. Xadiiskii imaamu axmed iyo abu daawuud iyo nasaa'i saddexdooduba ay warinayeen waxa uu tilmaamayey qadima rasuulullaahi sala allahu wasalam wa baraka calayhi almadiina walahum yowmaani yalcabuuna fiihimaa. Xadiiskaasi wuxuu tilmaamayay imaamu axmed iyo abu daawuud iyo nasaa'i ay warinayeen nabigu sala allahu wasalam wa baraka calayhi waxa uu soo galay magaalada madiinatul munawara iyaga oo leh heer madiino laba maalmood oo ay dabaal degaan oo ay cayaaraan. Laba maalmood ee heer madiino ay cayaari jireen ayuu nabigu ugu yimid sallallahu wasallam wabaraka calayhi markuu maka ka soo hijrooday. Markaasuu nabigu sallallahu wasallam wabaraka calayhi wuxuu yidhi maa haadaani lyowmaan labadan maalmood oo dabaaldegaysaan maxaa yihiin maxaad ula jeedaan ayuu ku yidhi nabigu sallallahu wasallam wabaraka calayhi. Markaasay waxay yidhaaheen kunnaa nalcabu fiihimaa fi ljaahiliya rasuulka ilaahayo waa dhaqan xilligii jaahiliyada aanu wadan jirnay oo inta aanaanu soo islaamin oo islaamnimada intaanaanu soo gelin oo gaalada xilligii aanu ahaan jirnay gaaladii hore dhaqankoodii weeyo intaan gaal ahayn xataa labadan maalmood waxay noo ahaayeen maalmo aanu ciidaysanno ama aanu dabaaldegno. Nabiga marka sala allahu wasalam wabaraka calayhi wuxuu ku yidhi in allaha tacaalaa qad abdalakumaa khayran minhumaa yowma aladxaa wa yowma alfidri. Nabiga sala allahu wasalam wabaraka calayhi wuxuu yidhi ilaahay wuxuu idinkugu bedelay labadaas maalmood oo sanadkii aad ka dabaaldegaysaan laba maalmood oo idinkaga sharaf badan, idinkaga khayr badan, wanaagii horumarkiina diineed iyo midkiina aakhiraba uu ku jiray iyo midkiina adduunyo ayaa ilaahay idinkugu bedelay. Labadaa maalmood oo islaamku uu leeyahay waa yowma aladxaa wa yowma alfidri, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaraka calayhi, waa labada ciidood ee islaamku uu leeyahay waa ciidul adxaa iyo ciidul fidri, labadaas ciidood ayaa islaamku leeyahay, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaraka calayhi. Sidaas awgeed qofka muslimka ah hadduu farxayo, hadduu damaashaad muujinayo, hadduu maaragtaahay faysta muujinayo, waa inuu muujiyo labada ciidood ee islaamku uu iska leeyahay. Islaamku marka walaalayaal beri ayuu ka yahay, mana ogola labadan dabaaldeg ee la samaynayo Christmas iyo ciidan kale oo la leeyahay Happy New Year la leeyahay, labadaba islaamku ma ogola mana qabo. Xataa walaalayaal xilligii hore xilli dambe ayay fasaxeen mooye, wuxuu mamnuuc xataa ka ahaan jiray Christmaska iyo Happy New Year iyo waxyaalaha ciidaha Christmaska, xataa waxaan la ogolayn dowladda Maraykanku xataa ma aysan ogolayn. Xilligii hore 1977-kii ayaa Maraykanku ansixiyey in Christmaska la dhigi karo, leannahu xataa gaaladii ayaa waxay ka yaqyaqsadeen waxyaalaha la samaynayo, tumashada la samaynayo, khamriga la cabayo, mafaasidda ka dhalanaysa ee maalkii fara badan oo meesha lagu halaagayo, fisqiga ka dhalanaya, gaaladii ayaa xataa ka yaxyaxay. Markaasaa xataa Maraykanka 1977 wixii ka horreeyay Christmas in loo dabaaldego wuxuu ka ahaan jiray mamnuuc, laakiin 1977-kii ayuu wuxuu noqday ilaa yowmina haada in laga dhigay qaanuun rasmi ah in laga dhigi karo Maraykanka laga dhigi karo. Idan marka walaalayaal, maadaama sharciga Islaamku uusan ogolayn oo nabigeena sallallahu wasallam wabaraka calayhi labada maalmood oo heer Madiina ay mahrajaanka ama dabaaldega ama faystada ay samayn jireen, nabigu sallallahu wasallam wabaraka calayhi waa u diiday, wuxuuna ku yidhi nabigu sallallahu wasallam wabaraka calayhi laba maalmood ayaa ilaahay idinkugu bedelay oo faysta ah ciid ah waa ciidul adxaa iyo ciidul fidri. Sidaa awgeed qofkii maalin kale u arka dabaaldeg iyo damaashaad u arka sida sanadkan la leeyahay Happy New Year la leeyahay ama Christmas Day la leeyahay, waxyaalaha noocaas oo kale walaalayaal sharciga Islaamku ma ogola. Midda kale waxaan Happy New Year la leeyahay war aaway sanadkaagii, qof muslima haddii aad tahay ataariikhul hijri ee lagu beegay ama laga soo bilaabay hijradii Nabiyullaahi Muxammed sallallahu wasallam wabaraka calayhi magaalada Madiina markuu u soo hijrooday, taariikhii la asteeyey oo muslimiintu weligood ay isticmaali jireen xaggee ka aaday? Maalintaa ma xasuusatid? Sanadka Islaamku maalinta uu dhalanayo ma ogtahay? Maalinta uu dhammaanayo ma ogtahay? Wax qalbigaaga saameyn uu ku leeyahay ma jiraan? Laakiin
taariikhan yacni qoladan masiixiyiintu ay isticmaalaan ama iyagu ay u badan yihiin marka uu dhalanayo ama uu cusub yahay, waxaad muujinaysaa dabaaldeg, waxaad muujinaysaa farxad, waxaad qaybinaysaa maaragtaay hadiyooyin, waxaad samaynaysaa hoteelladii inaad maaragtaa ka kiraysato dadka ciidda noocaasa dhigaya, waxyaalaha noocaas oo kale ahi waa wax walaalayaal laga yaxyaxo oo qofka muslimka dhaqan ahaan iyo caqiide ahaan iyo dad ahaannimadaba waxuu ka yaxyaxo oo uu ka xishoodo wey. Midda kale walaalayaal, mas'aladan la leeyahay atashabbuh bilkufaar waa masale xataa tusinaysa qofku inuu gaalada isku ekaysiiyo dhaqan ahaan iyo diin ahaan uu isku ekaysiiyo, labis ahaan uu isugu ekaysiiyo. Maxaa kallifay qofku inuu qof kale oo bini aadama oo isagoo kale ama ka liitaba oo gaal ah inuu ku daydo? Maxaa keenay? Waxaa ka hadlay Calaamatu ibnu Khaldun. Ibnu Khaldun wuxuu ku leeyahay Muqadamatu ibnu Khaldun, qofka waxa keena qof kale inuu ku daydo waa haziima nafsiya, cibaaro nooca u eeguu ka cabiray Ibnu Khaldun. Ibnu Khaldun wuxuu ahaa sheekh ijtimaaci ah ee culumta bulshada aada u soo bartay ayuu ahaan jiray. Marka Ibnu Khaldun wuxuu leeyahay qofka inuu qof kale ku daydo hal masalo unbaa keeni karta oo waa haziima nafsiya, qofku inuu qofka uu ku dayanayo uu u qalbi jabay ama muraalkiisii uu jabay oo uusan aaminsanayn diintiisu inay ku filan tahay, uusan aaminsanayn quruxdiisu inay ku filan tahay, uusan aaminsanayn dhaqankiisu islaamku inuu ku filan yahay, caadadiisu inay ku filan tahay ma aaminsana. Wuxuu aaminsan yahay qofkan kale haddaadan ku dayan saqaafadaadii iyo heer magaalnimadaadii waxbaa ka dhiman, quruxdaadii waxbaa ka dhiman. Qofkan markaad ku dayato markaasay bulshadu ku arkayaan inaad qurxoon tahay, qofkan markaad ku dayato markaasaa bulshadu ay ku arkayaan heer magaal inaad tahay. Idan marka Ibnu Khaldun wuxuu leeyahay asalka ku dayashadu wuxuu ka yimid ama sababka dhaliyay waa qofka qofka ku dayanaya inuu muraalkiisu jaban yahay. Marka xishood waa wax laga xishoodo in qalbigaaga iyo muraalkaaga aad ku xirto gaalo dhaqankoodii ood u qalbi jabto gaalo, leanna ku dayashada asalkeedu waa qalbi jab. Haddaad qalbi jabaysid u qalbi jab Nabiyullaahi Muxammed sallallahu wasallam wa baraka calayhi khayru khalqillaah aamin in heer magaalnimadaadii iyo quruxdaadii iyo noloshaadii ay wax badani ka dhiman yihiin haddaadan ku dayan Nabiyullaahi Muxammed sallallahu wasallam wa baraka calayhi. Laakiin haddii tintii aad u xiirato sida gaaladu ay u xiiran jireen, haddaad u labisato sida gaaladu ay u labistaan, haddii aad sanadaha sanadka cusub dabaaldeggiisa aad ka qayb qaadatid, haddaad Christmas aad ka qayb qaadatid, taasi waxay tusinaa qalbigaagii inuu jabay, muraalkaagii inuu jabay, inaad aaminsan tahay saqaafadaadii iyo kaljarnimadaadii inay wax ka dhiman yihiin haddaadan gaalka aadan ku dayan oo qaabkiisii aadan u labisan oo dhaqankiisii oo kale aadan isku yeelin. Waa dullinimo inaad u qalbi jabto qof gaal ah. Midda kale walaalayaal, waxaan isku baraarujinaynaa waxyaalahan yacni bilahan yacni masiixiyiintu ay isticmaalaan ama taariikh miilaadi la isticmaalo kulligood waxa weeye magacyadoodu waa magacyo intooda badan ka yimid asnaam iyo qofkii kalandarkan dejiyey magacyadiisii waxyaalo ka yimidu. Oo hadda tusaale ahaan marka aad u dabaaldegayso bilahan cusub ama sanadkan cusub dhalashadiisa aad u dabaaldegayso, bishan mathalan Janaayo markii la yidhaaho Janaayo macnaheedu maxay tahay? Janaayo waa ilaah ay caabudi jireen Roomaayiniinta, magiciisa waxaa la dhihi jiray Janaay. Waa ilaah ay laba madax intay u yeeleen, waa ilaahii laba madaxlaha ahaa, ilaahii laba madaxlaha ahaa wey. Waa marka magacyo laga soo maanguuriyey asnaam dowladdii Roomaaniyiinta ama Griigu ay caabudi jireen. Bishan May markii la yidhaaho yacni ereyga May ha la fasiro waa ilaahii roobka noo keena, waa magacyool maaragta ahay asnaam ama gaaladu ay isticmaali jireen. Bishan Maaj markii la yidhaaho waa ilaahii dagaalka, yacni waa ilaaha dagaalka nagu guureeya ayay aaminsanaan jireen, waa sanam magiciis ayuu ahaan jiray. Bishan la leeyahay July la leeyahay waa ninkii sameeyey kalandarka, sameeyey 12 bilood habkaas nidaamka kalandarka ninkii sameeyey, magiciisii weeye bishan la yidhaaho July. Idan marka waxa weeye waxaad u dabaaldegayso waxaad ogaataa waa magacyo asnaam iyo gaalo ay lahaan jireen, waxaad u dabaaldegayso ood ku tilmaamayso Happy New Year aad ku tilmaamaysid oo aad leedahay waa sanadkii cusub oo waan u dabaaldegi. Sida awgeed waxaanu ka wacyigelinaynaa walaalayaal, qof walba oo muslim ah inay maaragtaa dhaqanka noocaas oo kale ah inay maaragtay yeelato oo labada maalmood in diinta islaamku aysan ogolayn ayaan u sheegaynaa qof walba ee muslima ee dhaqankiisa doonaya inuu ka naxo oo mustaqbalkiisa doonaya inuu ka naxo oo diintiisa doonaya inuu ka naxo. Sidaa awgeed walaalayaal, iska jira
waxyaalaha noocaas oo kale ah mar walbaba ha ku dhaqminina, hoteelladiina ha u furinina, guryihiina ha u furinina. Dhaqamada noocaas oo kale waxay keenayaan dulinimo iyo qalbi jabnimo, iyo muraalkaagiiyo jabay, diintaadiiyo maaragtaa meel aad uga dhacday, noloshaadii adduunye iyo middaadii aakhiro ood khasaarisay. Kelmadaydii intaas ayaan ku soo koobi hadaa, oo billaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.